وطن واحد كسر صنده هاي جبال دقة من الدورة الكوفيد الاحتلالات يكسر وريتين من فنانين الصومالي لان وحال خطي حزبي قد قمية لان دي سويدن لابد تهلية دود وعندر انو قرن كي يجوالي دي صومال لان وحد عيدة اليو دوري شو ينكي قرح بطنا يكرد حي صومالي لان لابد الصومال ركي مناسبة ميانو قوات او قلمي يجوزو بي انا كمبان عني لعب سقارة عني aad iyo aad ugu mahadsan tahay Cabdi Salwa waxa sida uu gudoomiyeena u sheegay waxa halka maanta aan joognaa oo aan uga soo qayb galnay munaasabada 26 Juun oo sanadkii maanta xornimada qaadatay Soomaaliland oo maanta ay ku beegan tahay 62 sano ay ka soo wareegtay dhammaan shacabweynaha ee Soomaaliland halka ku sugan dafaha dunida waxaan u hambalyeynayaa maxamballada maalinta Soomaaliland ahay dunida goor ugu soo laan barnaamijka oo loo bilaabay dowladda waxaan waxaan qaba qaabiyay xisbiga kulmiye laantisa suudan gaar ahaan caasimada Stockholm goobii lix xisbiga suudan ee maalinta ay qaadatay xornimada jumhuuriyadda Soomaaliland xisbiga kulmiye laantisa suudan baa qabtay xafladda waxa duubaya saaxiibkii Salwo Kelsen TV Kelsen TV waxay sare doonaan wariye sare oo runtii aad iyo aad qiimo ugu leh heer suudan aad iyo aad saaxiib waana maalin qiimo leh maalin aad u qiimo leh bal hakad in aad wafdigin waxa istaagina wafdiga waa halkan ay fadhiyaan waa hoggaankii iyo guddiga filintii kulliga dhexe cusub ee kulmiye waxa xafladda noo soo qabtay aad iyo aad ugu mahadnaqnaa oo hoggaaminaya guddoomiyaha Cabdikariim Axmed Orsane guddoomiyaha laanta Suudan waxaan qabaysan idin sheegay saaxiibkay Salwa Kelsen TV soo dhaaf xaq sanay salaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh munaasabada waxa ku saabantahay in ila takatuun een waa maalinta calanka Soomaaliland qaadatay hambal iyo hambal iyo hambal iyo waxa ay ahay aniga ku hadlayo magacayga iyo magaca family-ga iyo magaca qaranka Soomaaliland dhammaantiinba hambal iyo hambal iyo hambal ana ku mahadnaqay sidoo kale taad iyo aad baan salaamaynaa sanad gurada COVID-19 ee jamhuuriyadda Soomaaliland maalinta xornimada qaadatay oo aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa hadana sidoo kale ee laantisa Suudan ee aad iyo aad baan u hambalyeynaa magaalada Stockholm ayaa qabanay xaflad hadii barkii ugu horreeyay anigu waxaan ay gudoomiyaha ugu horreeyay xisbiga kulmiye waxaan ahay galaan xal hore marka aad iyo aad baan waxaan saxafi Salwa aad iyo aad baan maalsan tahay iyo Kelsen TV xafladda quruxda badan ee noo dhacday sidoo kale oo la qayb gashay shaqo waxaan baa qabatay oo kaaga mahadcelinayna wada shaqayn dambe oo dhimiyaha xogayaha maaliyadda masha Allah magacay wana jax waxaan ahay xogayaha maaliyadda xisbiga kulmiye caawa munaasabadan sharafta badan laayeen isku nimid ku xusweynin sanad guuradii 26 Juun hambalyo leena dhamaan aniguna waxaan leeyahay galaal Cali Hore waxaan ay gudoomiyaha Orburulan marka aad iyo aad baan hambalyeynayaa jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shacabka Soomaaliland oo dhan waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo hambal aan leenahay boqolkiiba boqol hambal aan leenahay TV-ga aad iyo aad u mahadsanahay inshaalla asalaamu calaykum Soomaaliland guud Soomaaliland waxa weeyaan ilaa la saacanood ilaa iyo sayil dadkaasi isugu yimid noo qabiil Soomaaliland